horumarka ay Soomaalidu ka sameysay dhinaca ganacsiga ayaa sababay in uu isdhexgal badan ka yimaado isla markaana ay isdhexgalaan bulshooyinka ay la nool yihiin dalka Sweden. Waxaan arintaasi Soomaalida u horseeday in ay ka qayb qaataan isla markaana ay door muhiim ah ku yeeshaan kaalmaha bulshada. Warbixin amurtaasi ku saabsan waxa magaalada Stockholm ee dalka Sweden looga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo. Marka ganacsiga ayaa qayb waxa uu ka yahay isdhexgalka bulshada. Haddaba caasimada Sweden ee magaalada Stockholm, gaar ahaan xaafada Rinkeby, ayaa waxaa laga hirgeliyey restoranti casri ah, restorantigaasoo ay diyaar idinkugu yihiin shaqaale loo carbiyey dhinaca soo dhaweynta, restoranti Abu Riyad. Salwo, saxiifi sare, maasha allah tabaarakallah. Marka koowaad adiga ayaan ku salaamayaa oo qayb libaax le ka qaata bulshada iyo wacyigelinteeda iyo mar kasta wax fiican ee soo kordho dadka u sheega. Mar labaad waxaan soo dhoweynayaa maasha allah tabaarakallah meheradeenan cusub ku taala Rinkeby Abriyaad. Aad baan ugu faraxsanay inaan imaadno, insha allahu tacaala wax cusub ayay soo kordhisay. Waa ku faraxsanay inaan maqaayadda Soomaalida cusub oo laga furay xaafada Rinkeby soo dhowaada idin leenahay. Waa meel aad u qurux badan oo indhaha u roon, raashinkeeda uu macaan yahay. سو دواد هذا الله. السلام عليكم. أهلا وسهلا فيكم بشركة أبو رياض مطعم برنجبي. تفضلوا عنا، في عنا أكل عربي شرقي، يعني كل شيء مشاوي، شيش طاو شاف، عندنا جميع أنواع السلطات كمان. Hej, det här är Katrin Bergström. Jag var här tillsammans med mitt företag Iftin Assistans ikväll och vi har ätit massor av god mat. Förrätt, efterrätt, läsk och jag tyckte absolut efterrätten var den bästa. Den måste ni ta på Abu Riyad. نحن شركة مطاعم أبو رياض لنا فروع في الشرق الأوسط، فانتقلنا بعض الفروع إلى ستوكهولم، عاصمة البلاد والسلطات والمشويات والسمك والمعجنات وإن شاء الله والحلويات السورية. وطبعا عندنا صالات، عدة صالات، صالة الأفراح وصالة العائلات وصالة كافي شوب، والمطبخ طبعا جاهز من جميع انواع الاكل والحفلات الخارجيه والداخليه. واهلا وسهلا بكم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. وحن كفريا مقايدا لابو رياض وكتال ستوكهولم حافظ رينجيبي ومقايد اد هرمر ومغو اما الصومالي هرمر كي سميده كمدا امده الصوماليه كنول ستوكهولم يا هريده وحن الى كسو دوالا مقايد اد وناكسن ويه سيرفيس وناكسن حفلاتها لو سميسا كرو mid kale waxaa loo baahan yahay Soomaalidu qofka Soomaaliga horumarka uu sameeyay ama dukaanka ama qayadiisa in loo soo adeegto far atrushi daam min fashya yes the restaurant in Abu Riyad ganska bra bemetande och de hade god mat och bra service. Jag är väldigt nöjd med restaurangen. Waxaan joognaa maqaayadda cusub oo laga furay Rinkeby Abu Riyad. Serviskiisa aad buu u wanaagsan yahay. Maasha allah waa ku faraxsannahay walaalaheen noo furay maqaayadda. Waxaan leenahay ku soo dhawaada restaurant Abu Riyad. Welcome for any person here. Restaurant is very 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 nice. Maasha allah. Rinkeby laga furay. Aad iyo aad inta macaan tahay. Aad iyo aad. Dhammaan Stockholm ku soo dhawaada. Waxaan leeyahay maqaaxidani waa maqaaxidii koowaad ee haddaan ka furno caasimada Stockholm. Maqaaxidan ugu talagalay standardka caalamiga ah, internationalka ah, aan ugu talagalay taas oo aan ugu talagalay dadka Soomaaliyeed ee degan Rinkeby inay faamiladooda iyo caruurtooda ay ku raaxaystaan. Aan wax kastoo ay dalbadaanna aan u fududeyn doono. waxaan rajaynayaa inay noqoto maqaaxi u adeegta shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa maqaaxidan aan kusoo kordhinay in wax kasta haddii conference jiro, aroosyada, xafladaha, waxyaalo badan lagu qabsan karo. Waxaanu jecelle weliba wixii commentaara waa qaadanaynaa. Dad badan baa runtii aad noo soo booqda. Waa maqaaxi bilowa, wixii fikra waa dadka diyaar baanu inaanu qaadano. Waa dhamaysantiin. داوديال وعبد القادر سلوى كلسنتي.